qabtay warsaxaafadeedkan maanta kadib markii lagu baahiyey social media-ha ama warbaahinta qaybaheeda kala duwan, qaybo badan oo ka mid ah, in shalayto uu dhacay dagaal ama gacangahadal dhex maray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, taasoo laakiin kolley sixiun wuxuu sheegay sixir ka daran. Waxa weeyaan shaqo marka la joogo ee la shaqaynayo, wax laga yaabaa in labada qof saan maaha iyo seen u wadnaayo see u soconaa noqoto, laakiin u malayn maayo dadka xitaa hadda inay aaminayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Saldhamaan Yuusuf Cali Koore oo 28 sano siyaasi ahaa iyo aniga oo 7 sano mas-uul ahaa. Arrin gacanka hadalay mas-uuliyadda iyo xilka aanu hayno marnaba suuragalna ma aha, mana dhicin, dhicina mayso, wax caqligala ma aha in laba mas-uulo meel wada jooga gacan ka wada hadlaan. Waayo waxaan u wada shaqeynaa waa dantii wasaaradda, waxaan wadnaana waa shaqada wasaaradda. Marka arrinkaa waxaan leeyahay arrinkaas sida loo faafiyey iyo waxaa toona wax alla wax ka jira ma jiro, wax dayaalo iyo hadday noqoto af xitaa oon ka muranay iyo xumaana dhex taala anaga iyo wasiirka oo aanu leenahay shaqadii wasaaradda ayay conflict jiraa, intu waa mid beenaha.